بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Aamina Shiiquna waa aniga meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Shiiquna. waxaan u maleynayaa mar horena isuu keen dambeysay oo dad badan ii xiiseen, dabcan aniga waa idin xiisay. maanta waxaan inoo wadaa qiso gabar walaalay la soo wadaagtay, inkastoo aan waayahan iska daayay qisooyinka inaan maaragtay oo waliba qaasatan qisooyinkii ku saabsanaa suuratul baqara aan maaragtay iska yara joojiyo, laakiin haddana kanaalkiiba aan dib ugu soo noqon waayay. maanta ilaahay ii qadaray inaan dib u soo laabto, mana ogi inaan maaragtay wallahi ma sheegi karo inaan toos soo wadi karo, li'anno qisadan hadda gabaran ka ballan qaaday inaan soo gudbinayo ballantii igu dhacday darteeda hadeertaanan usoo furay. laga yaabaa inay qisadan faraj ii noqoto saa u bilaabay haddana aan idiin soo laabto insha Allah. marka gabara ii sheeg waxay ila soo wadaagtay oo walaalaha ka mid ah iga codsatay qisadan inaan soo gudbiyo. qisada waxay ku saabsan tahay suuratul baqara ayay maaragtay ii sheeg guul ka gaartay, alxamdulillah. ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caafiyey. dabcan waa gudagali doonaa abaayada qisadeedii waxay tahay. mar kale soo dhawaada, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. qisada sidaan iigu bilowday walaashay waxay tiri anigoo yar oo ii sheeg xanuunaan ii sheeg aan qabi jiray tiri anigoo yar. xanuunkaas waxay ahayd inay tiri qoomanka ay xanuuni jira ama qanjidhada si walba qof walba sida u yaqaano. qandhana waa lahaan jiray tiri ama xumad qof walba sida u yaqaano. maasha Allah, lahjadeen ilaaha badiyey. marka waxay tiri qandhadii iyo quman xanuunkii yaa ihaayay ilaa waan la soo weynaaday, ilaa aan dugsigii dhexe aan ka soo gaaro. waxay tiri markaan dugsiga dhexe soo gaaray waxaa igu bilowday tiri haddana nabre iga soo baxaan. nabrihii maaragtay ii sheeg markay iga soo baxeen waxay tiri mid baa baxay mid waa imaanaya. waxay iga soo baxeen tiri meelo hoose iga soo baxeen nabrihii, wajiga, indhaha, meel kasto. sidii waxay tiri la ila tacaalayay, qandhadini iga soo dartay ama xumadii iga soo dartay. dugsigii sare iyo jaamacaddii waxaan ku dhameeyay tiri xaaladii anigoo ku sugan. yaraan ilaa iyo jaamacad gabadhan way xanuunsaneed oo walaasheena ah. subxaan allahi malikul quduus. waan xanuunsanayay tiri jaamacaddii markaan dhameeyey shaqaan bilaaway dhahday. markaan waxay tiri oo aan sidaas ahay waxay tiri 2022 waxa igu soo kordhay tiri ii sheeg waxaan isku arkay tiri xanuuno la yaab leh oo ah in maaragtay ii sheeg oo afka i qalalayo, in maxaan ku raahdaa riyada habeenka markaan seexdo waxay tiri la dilo, wax la igu dhufto ii sheeg waxay tiri kaadi badan iyo rafaad iyo miisaankeygii waxay tiri si degdeg ah ku dhacay. miisaankeygii si degdeg ah ku dhacay waa la ila yaabay tiri. marka waa la ii kaxeeyey tiri, waxaa la ii geeyey shaybaar la ii geeyey, farmasiya la ii geeyey. farmasiga markii la ii geeyey waxay tiri walaasheen markaan u sheegay ninkii shaybaaraha ahaa oo meesha joogay xaaladayda wuxuu igu yiri calaamadahaas waxaa iska leh xanuunka sokorta ama macaanka waa laga baarayaa. waxay tiri waa la ibaaray, dabcan waxaa la iga helay tiri xanuunka sokorta waliba aad u kacsanaa la iga helay tiri. marka waxay tiri markii xanuunkii la iga helay subxaan allah, waxay tiri ani qadarkii ilaahay waa iska aqbalay tiri, waan iska sabray. anoo sidaydii waxay tiri la qaracansan oo sokor igu sii dhacday oo waxaan ku qandhay iyo waxyaabihii horena maaragtay ii sii horeeyeen. waxay igu dhacday tiri walaashay waxaan damcay tiri yani dhaqaatiir kale u tagay, waa meelo kale iska baaray, qof walba sidii uu dhahay. marka waxay tiri wadanka meel ka baxsan aan dhakhtar u tagay. dhakhtarkii markaan u tagay wadankii meel ka baxsan wuxuu igu yiri xanuunkaaga waa gabar yarna waa tahay, xanuunkaagana waxa waaye waxay cirbada markii yani cirbadii aan dhigay macaanka markuu xadkiisa dhaafo waaye. marka sidaas darteeda cirbada ma ahane wax kale ku anfacay mala adiga. waxay tiri nasiib wanaag dhakhtarku wuxuu ahaa dhakhtar muslim ah. wuxuu igu dhahay gabar yar baa tahay. horta waxa alxamdulillah qofka dhakhtarka muslimka ah
wallahi markuu maaragtay alxamdulilah diintiisa ku dhaqmaayo ama dhakhtarka muslim yahay waxyaaba badan oo ka caawinaya markii qurbaha la joogo sababtoo ah way og yihiin dhibaatooyin kale inay jiri karaan way og yihiin marka dhakhtarkii wuxuu igula taliyay tiri subxaan allah meesha daawada ay ku jirto wallahi cidna mooga dhakhtarkii wuxuu igula taliyay tiri daawooyinkan hadda inaadan isticmaalin oo quraan hadda isku bilowdid oo ku laabatid wadankii ka imaatay quraankaagan maaragtay quraan isku aqri waxa laga yaabaa inay waxyaabo kale yihiin subxaan allah waxay tiri gurigan ku soo laabtay magaaladeedii wadankayga isaga soo laabtay xanuunkii sidii isagoo ii hayo waxay tiri أنا meelaha wax isaga dhagdhageysanayo oo waxay tiri dadkii waxay iiga dareenay tiri xanuunka ii hayay maadaama gabar yarna ay tahay oo ubax ah markaas u soo baxayso oo de gabar dhalinyaro ma sha Allah oo xanuunkina uu la dagay dadkii waxay ileen naamiyaad xanuunsatay naama sokor baa wax ma maxaa kugu dhacay cudur nooc kugu dhacay dadku iska taqaaniin dad baa ku jacayl ku wareysanay dad baa inay ka nixiyaan ku wareysanay subxaanallah al amuum waxa dhacday waxay tiri marka xaaladeyda isastay tiri dadkina stress igu rideynay tiri xaaladeydi aan ka yaabanahay aan waxaan isray tiri waa xanuunsantahay xanuun kala jire ma quraan is saartid sheekantay ka bilaawnay marka waxay tiri quraan ma is saartid waan baxay bay tiri waxaan soo gatay sameecado waxay tiri suuratul baqara gurigii ku shiday quraankii waxay tiri aan guriga ku shiday tiri waxa igu bilowday tiri marka riyooyin marka habeenka seexdo dhinaca bidixa wax la iga dhufanay tiri waxba la igu dhufanaya waa la idhibaaya waxay tiri nafta ay qabatay marka suuratul baqara culimaan ka maqlay aqri marka waxay tiri suuratul baqara waxaan sameyn jiray ma wada dhameyn jirin ay tiri waxaan aqrinaa juska koowaad maanta juska labaad bari haafka kalena bari saddex maalmood ku aqrin jiray waxay tiri waxay ila noqonaysaa tiri markaan hal jus aqriyo suuratul baqara kamid ah adduunyada inaan soo dhameeyay ila tahay culays umbaasi ii saaranay tiri markaas waxay tiri anigoo hadan 2020kii xanuunkaas ku dhameystay tiri oo ah nabrahaas qandhadii igu ziyaaday ii sheeg maxaan ku dhahaa xaaladahaygii 2023kii markii ii dhalatay waxay tiri bishii labaad waxa igu dhacday tiri sheekada waxaan jeclahay maadaama cod la ii soo duubay ibn aadan aan ahay wallahi cabaar ahay sheekada waqti aan hayaa inaanan kale ilaawin aan jeclahay waxay tiri waxa ii sheeg waxa igu dhacay tiri marka naqaska in la igu dhajiya ii bilaawatay tiri sheekada waa iga soo dartay markaan quraan akhri oo aan dhageysi bilaaway marka waxay dhahday habeenkii markaan seexday tiri naqaska la igu dhajinayay tiri waxa dhacday tiri habeenada kamid ah naqaska aad iigu dhagay dhahday waa soo booday waan soo orday naftiin iga bixisa u maleynayay waa soo cararay tiri neefti igu dhagan albaabkii aan furay albaabka markaas soo furay waxay tiri neefti sii deysay alxamdulillah marka waxay tiri waan iska seexday haddana habeenkii kaleeto waa la ii imaaday tiri afka la ii kala qabtay markaas afka wax la iiga shubay dhahday xoog inta la ii kala qabtay afka wax la iiga shubay markaas waxay tiri familka marka uu sheegay waxay tiri midda daawo ilaahay ku siiyo waaye maba la sharaysaninbo marka waxay tiri habeenkii saddexaad sidoo kale yani waa la dhibaataynay tiri habeenkii markaas u seexday waxa dhahday marka waxaan fiirsaday fiidiyoyaashaada adiga aamina ah oo waxaan dhageystay tiri baqra in la dhameeyo aad u fadli badan tahay u fiican tahay u faa'iido badan tahay ii sheeg oo markii aad akhrinaysidna oo waxyaabo badan la kulmi kartid waxyaabo badan la kulmi kartid marka aad suuratul baqara bilowdid marka waxay tiri waan ku dhiirtay tiri alxamdulillah ilaahay ii fududay waxaan bilaaway tiri suuratul baqara inaan dhameeyo maalintiiba aan waxay tiri ka tuuro oo waxay tiri shiiqa wuxuu igu dhahay tiri waxaad ku dartaa 7 aayatul kursi 7 faatixa oo birabbi nas birabbi falaq suuratu ikhlaas suuratu kaafiruun inay dhahdaan jeclaa iyo aayada ku jirto suuratu aali cimraan qul illahumma maalikal mulki tu'ti lil mulka man tashaa waxay tiri taasoo 5 ah aayadaasoo 5 iyo inta kale 7 ahaan waxay tiri isku tufaayay tiri 10 aan ka samaystay tiri tahliil aan ka samaystay markaan dhameeyo saliga nabiga ku qatimaayay sallallahu alayhi wasallam kadib waxay tiri waxaan cabo iyo waxaan ku qubaysto aan ka dhigtay tiri sheekada haday bilaawatay waxay tiri marka korkayga waxay dhahday qandho imadeyso korkayga dhan waa karkaraayay tiri aniga oo dhan noloshu iyo kal yaani si kala ahay waxa dhacday tiri markaan bilaaway suuradii baqra inaan dhameeyo qandhadii ziyaadada iheen jirtay waxay tiri horta alxamdulillah iga kala yaraatay laakiin waxa iga soo baxay tiri nabro waaweyn oo gadgaduudan oo waxay tiri oo dhiig oo kala baytraaf ama beetroot qof walba sidoo u yaqaano
u eg aa iga soo baxay tiri oo hoostan iga soo baxay oo meel walban iga soo baxay waxay tiri nabriya subxaan allah waxay tiri waa sii yaraanayeen tiri waa iga sii yaraanaya markaan akhriska waday tiri habeenada kamid waxay tiri anigoo jiifo waxaan arkay tiri ii sheeg waxaan arkay allahu mustacaan riyaan arkay tiri may astaghfirullah saas ma waxay tiri markaan hawshii waday tiri oo tahliishii aan akhrisanayo oo cashirkii aan cabayo calooshaydu waxay tiri way fadhin jirtay calooshii way idabacday calooshii aaday u dabacday tiri walaakiin maalintii way dabacsantahay habeenkii markaan musqusha gal isdhaho ama suuliga gal isdhaho waxay tiri calooshii way adkaanaysaa sidii dhagaxoo kale noqonaysaa marka waxay tiri habeenada kamid wax adaga iga yimid ma sii sharaysanni tiri khalaas wasaga soo baxay hawsheed markaan dhamaystay suuliga ama musqusha kadib waxay tiri haddana habeenkii kaleeto waxay tiri wax sidii tin oo kale ah ayaa waxay tiri ma horta sidii ma xabuub ay tiri yaanyo xabuubta yaanyo wax camal ahaa waxay tiri miro ah iga soo baxay mana cunin tiri aniga yaanyo ma cunin waa isweydiin tiri goormee cuntay waxba kama dhigan inay tiri